qodobka 7-aad ee guddi waxay soo jeediyeen ee ay yiraahdeen wax ka beddel ha lagu sameeyo. Aniga waxaan qabaa inaan loo baahnayn wax ka beddel lagu sameeyo saddexda sababood oo soo socda. Sababta koowaad waxay tahay sida ku cad qodobka 9-aad ee dastuurka, gobolka Banaadir wuxuu leeyahay maqaam sharciga ayaana xusan. Keliya waxaa la sugayay in labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay go'aan ka soo saaraan lagu meel marinayo maqaamka iyo matalaadda uu leeyahay gobolka Banaadir. Marka maadaama sharcigu uu jideeyey sabab hadda lagu laabto la yiraa qodobka 7-aad ayaa la furayaa, meesha kuma jirto ee sharciga ayaa tilmaamay, sharciga ayaana laga sugayaa labada aqal horta inay soo gudbiyaan oo sidaas matalaadda iyo maqaamka uu leeyahay gobolka Banaadir uu ku yeesho. Sababta labaad waxay tahay sida ku cad qodobka 12-aad faqradiisa 6-aad ee xeerkii doorashooyinka ee golayaasha baarlamaanku sida wadajirka u ansixiyeen, gobolka Banaadir wuxuu yeelanayaa tiro ama xubno senatara oo aqalka sare u matalay. Keliya waxaa laga sugayay guddigan inay keenaan xeer nidaamiyihii lagu qeexay xubnahaas tiradooda intay le'ekaanayso. Isagana sharciga ayaa tilmaamay sabab marka lagu laabto la yiraahdo qodobka 7-aad la fura, iyadana meesha kuma jirtay oo horta sidaasuu sharci ku yahay. Keliya waxa naga sugaya waxay ahayd nidaamka inaan raacno oo xeer nidaamiyihii labada aqal inta baasgareeyaan sidaas lagu gudbo in lagu lifaaqo sharciga doorashooyinka. Sababta saddexaadna waxay tahay mudane guddoomiye mudanayaal, 54 mudane ee aqalka sare qodobka 7-aad faqrooyinkiisa 1-aad, 2-aad iyo 3-aad laguma fariisin. Tira isla egna ma qaadan dowlad goboleedyadu, matalaad isli ku dheeli tirana meeshaas ma jirto. Sababta marka maanta loo rarayo gobolka Banaadir oo loo leeyahay qodobka 7-aad hala aad, aniga waxaan u arkaa ujeeddo wax laga leeyahay inay tahay aqalkii saraba kuma dhisno oo isla qirsanaya inuusan ku dhisnayn qodobka 7-aad. Sabab loo geliyo marka maanta la yiraahdo gobolka Banaadir markay timaado arrintiis iyo matalaadiisa loogu riixo la yiraahdo gobolka Banaadir waa in loo furo qodobka 7-aad. Waxaan u aragnaa ujeeddada laga leeyahay inay tahay waddo dheer oo raba in lasoo marsiiyo si gobolkan uusan matalaad u helin. Waxaan codsanayaa marka saddexda sababood oon soo sheegay inaan loo baahnayn sabab loo aado qodobka 7-aad, dastuurka qodobkiisa 9-aad iyo qodobka 12-aad faqradiisa 6-aad ee sharciga doorashooyinka iyada in lagu baysgareeyo qaraarka iyo sharciga iyo xeer nidaamiyaha baarlamaankan ka soo baxay. Intaas kadib qodobkayga 2-aad ee doodda waxay ku baysgareysaa taa mudane guddoomiye mudanayaal, gobolka Banaadir 7 xubnood inuu qaato waa xaqdar oo maanta loo soo qoro, ka badan ayuu leeyahay. 3 milyan oo qof ayaa ku nool gobolka, dowlad goboleedyo dhan oo la isku daray ayuu ka dad badan yahay dadka meeshaan ku nool. Tan 2-aadna waxay tahay Soomaaliya waxaa leeyahay 12 milyan iyo barwa, 54 mudane markii la qaybiyo 3 milyan ee gobolka Banaadir ku nool waxaa ku soo aadaya 13 mudane oo aqalka sare ay ku yeeshaan. Matalaadiisu marka waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ee la yitiira aqalka sare uu matalaya 13 mudane in gobolka Banaadir uu ku yeesho waaya iyadoo tiradaas la caadiyo. Waxaa kaloo iyada ruuxeeda meesha ku jirta gobolkan Banaadir sanadkii lasoo dhaafay 2019 miisaaniyadda dowladda federaalka ka soo gashay 77 ayay miisaaniyaddeeda marka la xisaabiyo 230 milyan ayaa canshuur ahaan looga qaaday gobolkan Banaadir. Dowlad goboleedyada kale qarashka la siiya xataa ku jira lacagta laga qaado gobolka Banaadir. Mudnaan gooni ayuu ku leeyahay maadaama qarankii Soomaaliyeed miisaaniyaddiisii 77 uu kabayo, in maantay loo hareemiyo oo loo berigooyo ayuu naga mudan yahay gobolka Banaadir oo shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan matalaad ay ku leeyihiin golayaasha dowladda ay ka helaan. Qodobka 3-aad wuxuu yahay oo talaahaan aan soo jeedinayo guddigan aanan ku arag sida qodobka 7-aad ku qoran, senatarada aqalka sare waxaa doorta shacabka dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir cidda dooranayd waa laga soo tegay. Talahaan waxaan ku soo jeedinayaa in lagu xuso sida qodobka 7-aad ku qoran in si toosa oo qarsoodi oo madax bannaan sida dowlad goboleedyada kaleba loo sheegayo
tirada mudanayaasha ka imaanaya gobolka Banaadir xaq loo siiyo gobolka Banaadir inay soo doortaan ayagu codkooda ku doortaan si ay u noqdaan dad matalaya gobolka Banaadir mudana gudoomiye mudanayaal 3 milyan ee gobolka Banaadir ku nool maanta waxay naga sugayaan heel iyo garab istaag qarankii Soomaaliya ay soo garab istaageen difaaceen qarashkooda ku bixinayaan 3 milyan maanta heel ayay naga sugeysa waxaan codsanaynaa gobolka Banaadir maanta in loo heeliyo heel aan qorsoonayn aad iyo aad u mahadsanid salaam aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh